wadooyin ka mida magaalada muqdisho waxaa la dhigay ciidamo katirsan dowlada si ay uga hortagaan kooxaha dilalka ka geysta caasimadda tallaabadan waxay ka dambeysay kadib markii kooxo hubaysan oo la tuhunsan yahay in ay yihiin al-shabaab dilal ay ka geysteen degmooyin kamid a magaalada muqdisho saraakiisha ciidanka dowladda oo ka jawaab celinaya dilalka caasimada ka dhacaya ayaa amray in ciidanka ay galeen heegan la xiriira ka hortagida falalka amni darro iyo kooxaha geysanaya dilalka degmooyinka waqooyiga ah ee caasimadda ayaa ah meelaha ugu badan ee ciidanka dawladda ay ka wadaan howlgaladan sida ay sheegeen dadka ku nool degmooyinkaasi hay-adaha dowladda soomaaliya ma aysan faahfaahin howlgalkan iyo cidda ay tahay in ay beegsanayeen maadaama saameynta howlgalada dadka uu si siman u saameynayo howlgaladan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii muqdisho koox hubaysanay ku dileen dad ka badan toban qof oo ay barbar socdeen dhaawacyo la gaarsiiyey dad aan hubaysnayn dowlada soomaaliya ayaa la daalaa dhacaysa wax ka qabashada ammaanka magaalada muqdisho oo la sheegayo inay tahay xaaladii ugu xumeyd ee dhanka amniga ah ee waayadan soo marta amni darada ka dhacaya magaalada muqdisho waxaa qeybkaa askarta dawladda oo dhankooda beegsanaya dadka rayidka ah si gaara wadayaasha bajaajta oo afariyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loo dilay anfac aadan cabdi raxan reeb muqdisho